السلام الله عليكم ورحمه الله وبركاته. هلكنينا وتارتي في داوود كوسو دواده برنامج كيني وحويدينو قال كشغنا قضبدا وريه وعلى نديكاين عريدك وحاو غدورون ان مؤمن سيد او حزبك ودني او كبيري سلميده غبر وين امسكا لو مهريا سلبان محمود هذا او كدعيه ان ابه هو انت غرانسيو دبها توسن قرآن جامع قرآن علي وحال كيسي هاي قدر لعي قرآنية وداد قبر موفشان قدوم يحيان كأقل كسرية الصومالية وتواو على صو الرنصدي ميل توعية هين باتي كسو تسعلية ديگان كعلي ساي يعيد الله دبي هاود كبرعو دانجريه هوريا الصومالية وقعيل هاي مقدش او دانقوه لعيل كعمر اوش عيسى محمود او كدار مرتاي اني لدو يوشتر سعيداني اردقار او قشا صو قشتاي سنان اوغان مدحوينها يوكرين او غرامات ويديستي مروين تعربيات ايا وليبا ساجمدي السودان او اسكو ايا يورتي ورقاسي يو ورقر وديراد ايا نديحينا ايكو سودا وادا برامش كينا وزيركي هري وزارة دا بيرها سومالي لان احمد مومين سيد واني لا ايا هادا لوغين هالكا دبكا لوغا شدي امال لغا حلالي يي ايا كسو دحموغ دي مدال بوضا هيدو اي كدب شدين ايين قروين دا عزبقا وداني اسلامركا انا يوسقو كوكا تاتا ايا هادا لا طبق دونا ها او ما انا ساي سنين احمد مومين سيد واي كسو دي دم ايين هادا لا كرما دا عايزا ايا شغين بدبادة دا كلي ايا لوها يو سومالي لان اي تهي حزبقا وداني او ترادا لغو مالك بايا عبد الرحمن عير او هير يدلا صارو danka kale ahmed muumin saad ayaa muddo hadda laga joogo toddoba guyadeeyro la arkayay isagoo ay mindi af daran ku kirkirayaan xisbiga wadani isagoo markaas dhulka jiifa oo qaar ka hore hayo xirsi cali haaji xasan halka uu sidoo kale amin jahal kala laaday murashax ku xigeenka xisbiga wadani waxa kale oo jaantuskaasi muujinaya ahmed muumin saad oo abdirahmaan ciiro mindi jirkeed ku gowracayo isla markaana la leeyahay war ninka gowraca ka hagaajiya waxaa la arkayay isagoo hebelkay muumin siyaad ka faraamuluxsaday qolyihii gabaxa xumaa isagoo markaasi galay xarunta xisbiga kolmeeya halkaasna lagu baananayay muddo ku siman halkal geel axmed muumin siyaad ayaa muddo kadib markii uu bogsaday ee uu muusan amayalka qabtay lagu abaalmariyay wasiirka beeraha somalilan halkaasoo uu milay gaadhaya lix gusujida u hayay hase ahaatee axmed muumin siyaad ayaa kuwa bariistay dharaar dharaaraha ka mid ah wareegta ka soo baxday madaxtooyada arrintaas ayaa dhaawac agtaababax u geysatay hebelkay muumin saad isla markaana ku keentay inuu u cararo sida tan iyo ceelka boorame halkaasoo uu ka abaabulay kooxaasi tacalallah ay ku sheegeen maamul la yidhaahdo awdul dhul afka qalaadna ku noqonaya awdul istayd arrintaas uu gunta ka soo talay ninkii mar la welin jiray wasaaradda beeraha somaliland ee axmed muumin saad ayay si weyn uga soo horjeesteen bulshooyinka reer boorame kadib markii uu arkay axmed muumin saad inaanay soconaynin waxaan uu toogadahayay ayuu haddana shirka abaabulay magaalada sheedeer kaasoo markii uu soo dhammaadayna uu ugaaskii beelaha samaroon ku soo gebagabeeyey duco uu u jeediyey beelaha soomaaliyeed oo idil hase ahaatee uu ka gacan taagtay wixii xumaa ee xilka lahaa ee uu la gurguuranayay ina muumin saad axmed muumin saad ayaa haddana markii uu ogaaday inaanu kaasira dhaqaaqayn uga wareegay qorshe saddexaad waxaanu mar kale gudaha magaalada boorame ka sameeyey kacdoon uu la rakaabsaday dilkii taliyihii ciidanka badda ee lagu dilay low yacaddo kacdoonkaasoo la magac baxay gala sharaabka islamarkaana lagu boobay shirkado iyo hanti gaar loo leeyahay dibadbaxyada ayaa si gaara loogu beegsaday isutagyada ay ka midka yihiin s b i iyo midka socdaalka ee bari iyo galbeed kuwaasoo ay ka raacday hebelkay muumisad iyo qolyaha la jaalka ceeb iyo jiir sidoo kalena la arkaya iyagoo taf walba ku sita cabitaano kiticola oo ay ka soo gacan bidixeeyeen shirkadahaasi isaguna guddoomiyaha golaha guurtida somalilan salebaan maxamuud aadan oo ka tiraabay ardaa lagu caawaynayay islamarkaana lagu milgaynayay maalinta 18-ka mey ayaa ku dhawaaqay inay haatan dalka iyo dadkuwa fiican yihiin wuxuu tibaaxay inuu ducaynayo dalalka deriska laha somalilan kuwaasoo ugu horreysiyay xukuumadda madaxweyne xasan sheekh sidoo kalena uu ku xigsiyey jabuuti etoobiya kenya iyo dhammaanba dalalka ku yaala geeska afrika salebaan maxamuud aadan ayaa halkaasi eebe uga tuugay dowladda soomaaliya iyo maamul goboleedyada hoostaga isagoo markaasi eebe uga baryay inuu waddada toosan ku soo rido sidoo kale salebaan maxamuud aadan ayaa halkaasi ugu duceeyey qolyaha uwan la yidhi ee isugu qaylo dirtay gudaha ceelka laascaanood isagoo markaasi alla weydiiyey inuu ka dhigo kuwo nabadda qaata oo iska daaya weerarka shidada xumaanta iyo wixii la mid a dhinaca kale wuxuu sheegay inaan dadku meel kala tegaynin oo aanu kala fogaanaynin oo aanu isnici doonin colaad kasta oo dhacda oo ay yihiin kuwo ilaahay isbaday wuxuu sheegay inay dadku yihiin kuwo mar gacala marna xigta mar kalena dhaleeya marna tola isla markaanaan kala maarmi doonin
وقدمين تي سلبان محمود عدن يحل كاسي سيب العرن إلهي وقبر يينو دل كاسومال لان يدد كي سوان نبادا يدد قناشا كوي العليو إسلامر كان وقل يا كسور جيدا سومال لان بير كودا برعادو مريو سيدو كالانا وعداوهي سكار دي قوميدان وليكي جواقي قوليسان إن لودي جريب سلبان محمود عدن يا كوحا عدبكا كرشيدا يقوداها آيال كاللاس عاندو قباقين اي قاطان gogosha nabadeed ee xukuumadda Soomaaliland oo fidisay isla markaana ay wada hadal ku soo bandhigaan tabashooyinka ay qabaan wali halka aad nagala socotaan waa TRTV ee ku xigeenka gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya hebelka itimaada ayaa ku calaacalay in dawladda Soomaaliya ay u gurmato eelka laascaanood wuxuu sheegay in maamul goboleedada Soomaaliyana uu xilka saaran yahay inay ku tiyaaqaan wixii ay arkayeen ama ay maqlayeen wuxuu sheegay waftigii gaadhay magaalada Hargeysa ee ka tagay koonfurta Soomaaliya oo madaxweyne Biixii halkaasii ku qaabili waayay isla markaana ay goobahaasi ku nool yihiin wuxuu sheegay inay sidoo kale magaalada Laascaanood gudaheeda ku gaadhoosan yihiin garaadadii beelaha dhulbaante isla markaana ay la yihiin geed ay qabsadaan oo uu arrinkoodu marayo ileen cayil ay cadaana ileen cagal lagu ordaana ileen ceesaan cidaana wuxuu sheegay in dhammaanba wixii danaynaya midnimada Soomaali weyn looga baahan yahay inay af iyo adinba ku taageeraan bulshada reer Laascaanood oo uu sheegay in laga gaabiyey hebelka itimaada ayaa intaa ku daray in kabaha laga subkaday kooxaha huwanta ah labadii dagaal ee ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedada magaalada Laascaanood xildhibaan timaada ayaa ka soo jeeda deegaanka Laascaanood waxaana u hayn kari waayey ama xajin waayey wixii ku dhacay huwanta labadii dharaarad ee ugu dambeeyey kuwaas oo si daran laysugu farasaaray kambalada iyo hareeraha eelka Laascaanood wuxuu ka dhawaajiyey in dharaarihii ugu dambeeyey dagaaladaasi ku neef waayeen ilaa 200 oo qof oo madax madow wuxuu sheegay in tiro intaa ka badan ay waliilaysay isla markaana ay saaran yihiin rabrabaha afireeyayaasha magaalada Laascaanood timacaddi oo hadalkiisa si raaba qaadaya ayaa sheegay inaan muuse gororay ay ka qaadin baaqyadii nabadaynta ee uu soo jeediyey danjirihii doonyaqaad ee hore dowladda Maraykanka ugu fadhiya ceelka Binaadir kaasoo sii sahayday eed qadaf meel ka dhac iyo waliba waxaan dhaamin wuxuu sheegay inaan muuse biixid diyaar u ahayn nabad ka dhacda dhammaanba gabiirka dhulka Soomaali la yidhi wuxuu bitiyey inaanu hadda iyo hadhowtoona u faarumaysanaynin nabad iyo xitaa wax weeg ugu dambeyntii garaajaamac garaad cali garaajaamac garaad maxamuud oo loo garanayo ay garaad dagaalka ayaa booqday fireeyaha weyn ee magaalada Laascaanood halkaasoo ay wadnaayeen ama ay tarab tarab u yaaleen dhaawacyadii kooxaha huwanta ee dagaalkii shalay ka heli maasay agaha eelka Laascaanood dhaawacan oo la sheegay inuu yahay mid tiradiisu gadmatay dhinaca kalena loo waayay waddo dhaawacyadaasi laga muudiyo ama laga guryageeyo oo laga dhaafiyo ceelka Laascaanood waxaa la sheegayaa inay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland barbar kasta haatan ka coobinayaan ama ka cartiraynayaan magaalada Laascaanood iyo inta ayse kuwaa soo diiday ama ilbaadinaya dhaqaaqil ka baxda magaalada Laascaanood iyo mid soo gasha labadaba garaajaama garaad cali garaad maxamuud ayaa la arkayay isagoo dhex muuta muutaynaya ragga qaldhabaya ama sakaraadka loo soo kor saaray sidoo kalena xabadu soo jiifisay garaadka ayaa la dheehanayay isagoo waxoogay ducaa iyo in faatixa ah faraqa ugu laabaya maadaama uu xaalkiisu ahaa qadar dhacay quraan iyo wadaad qabar ma hofshaan maruu garaadku halkaa ka hadlay wuxuu sheegay in raggan ay salfatay rasaasinan gumeed isla sheerkaasna ay bugsan doonaan maadaama uu soo duceeyey wuxuu sheegay inay kasoo kaban doonaan oo degdeg uga kici doonaan qoomahan soo gaaray ay la walkadiidayaan wuxuu sheegay inay ladnaan doonaan isla markaana ay halkoodii hore xabadda ka horkomi doonaan xamlada almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay ugu bushaareynaysaa walaalaha doonaya in looga xajiyo waalidiintood sida hooyo aabe awo waaye iyo walaal iyo habaryar in arrintaa lagu diyaariyey xamladu waxay sanadkan ku samaysay qiimo dhibis aad u ballaaran oo soconaysa muddo kooban haddaba waxaa kaaga xaji doona dad aqoon sare u leh axkaamta xajka iyaga oo muuqaal ku soo duubi doona gaar ahaanna meel kasta oo ay marayaan marka dambena waxay ku siin doonaan xamladu shahaado caddaynaysa waxay kaloo qabanaysaa dalabaadka walaalaha doonaya inay soo xajiyaan waxay faahfaahinaa kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda warkeen labaanteenu gudub doono daawada waxaan kaga tagayaa intaa warranay waxaan ku danaa moogi waxa uu diray qalka sheegay Maxamed Aadan diritan iyo kulanti daba nabadgelyo iyo nooli kulanti.